walaahi bilaa gar lahaan inta aad talo meelahan ugu muujada xafad sigba inaan wacwaaye hadda udhaysa meelahan aan joogaa man ujeedi inta aad talo ee hani ii waran meeshii aan fadhiya ani maanta dhaadaan kusugaya mogti haa meeshii le haa haa haddaan ku jeeda soo soco marka haa hay haatana iga tagdee soo socotaa ujeedaa hay fiicanta soo fariso khayr waaye maxay sa fiicantaaaabaana meesha fadhiya mogta intaa gasha aan dhahay hani mamada marba inaa kasoo dhimatid waayadexaafadan goorma ay soo baraya mamada iyo wixii arintaadiga wixii muxuu ahaa waxba isku hagaajinaya den kadib anaa kusoo doonnaa insha allah familkeena inta ani gaar ka noqdaan rabo mogta waxaana isku dardara basay jecel yihiin marka inaa isoo doonitaa raba anaa dhaho wiilkan aan jeclaan wada socono miya diyaar waay ani ma diyaaran ku ahay laakiin howlo yara qabiiiga marka dhamaystiraa den ka bacdi waadeeodaya maxay madaxadeed qofina qof ugu daro ina iyaga laga amar qaato ina qof gabadha ninka u keenaan guursato ninka keensat soo jeclaad waxay u arkaanba ceeb iyo xumaan caad waaye dimal anaa u imaanaya maamade markaa soo dhamaystaan hoolasha dhimala maamadu ay baree dhimala waxaa dhan dareerkan ay baree de tiyahani maanta o dhan way maqan tahay talo xaggii aaday bal aan wacobo nahani na xaggee aad hooy gabar saaxiibadii aaday aan buug soo qaadanay soo dhaqso bal soo dhaqso arin baan kaalay ahay soo orod bal oo saaha u wareegin 24 saacay soo gal guriga soo dhaqso hay waay maana buugaag in wax daran baad ku meereysatay aan ogahay inaa wareeg jirteen saa unbay u socon 24 saac buugaag baan doonta iyo gabaraan saaxiibanahay iyo bay ka dhammaan la'day bismillaahi raxmaan iraxiim maamada miya dhimala hadda u tag dhimala haddana waqtiga salada la joogaa waa is arki doonaa dee stiil waqtiga u baahatay isoo wacale inta aan waa joogo xafadana aan degana masoma ana bax maxaa harakada maanta dhan kusugaya mo maanta dhan muu bixin baana haddaan baxe wiilkaad maqneen cabaar baad maqneen xaggee jirtaabaar maqneen lugaha lowyaha saa ii xanuunaye kuu tutuujiya tutuujmarabee waxaan aaday hooye gabara saaxiibanahana aaday gabdhahan maad iga daysid gabdhahan iyay ku luminina maad gabdhahan iga daysid maande aan kuu duceeyay maxay gabarii lumin hooye weligii aad arkaysay anoo iskuol dhigana gabar raacaya dugsi aaday goormay gabarii dhumin jirta gabar markaa aqligayga uu ka weynyah muraayadda xanuuna gabar markaan maqlee aw hadda buugaagtii wixaa sheegaysa aw buugaagti waa gabadha aad waayeno anaa waxaa ii sheegaya subo gabadha weys buugaagta aad kasoo may joogin macnaha gurigoodaan tegay adi buug la-aan maxaa ku dhigay may buugeygeyga qaadatay maygadata aba tii dhashe may buug examna laga soo siiyey waa exam kaexam maxaa la yiraahdaa hooy hooy waa waxbarashadii ka mid tahay itixaan waaye itixaan utaqaan afsoomaalina itixaan aakhira itixaan laysku itixaama adduunkana malas itixaama haa wala bismillaahi maxaad ii haysaa war marka fiican hadla afdhuubanta war baa iisoo wadaa hooy war kuma soo wadi adaa dhahda waraa kuu sheegayaa ii sheeg warka aniga ani war lagu sii waana lulmaysanahayo kii sheeha ahaana wii ahayaae kuusoo karin iisoo kari oo wiil oo maxaa la dhihi jira adeerkaa ah anuu sheekada ma soo warwareegtii waa tuuriyaan u galaaye dadkii horaanaa moog wiil adeer qaraabada ah oo tolka ah waa kusoo doona raba inaan kugu daro gabadhay bixiye baan iri anigana de anaa ku dhalay macid baan kaala tashan
gabar gabar jaamacadeeda waa uu nin uun jaamacad nin aduun noqon oo yaa nin hadda go'aankaygu wixii hadaan guursada tahay inaan waxbarasho aniga jaamacadda aabahaan ka qalin jibiyay code waxbarasho waxbarashada mooga aakhir chicken baad geliye oo aduun casri la jooga ma faad chicken waan galaa laakiin ilmeygii hooyo waxbaratay la waa bulsho waxbaratay hooy macane marka ilmeyga anfaceysa dadkii anfaceysa ilmeyga maanta ana wax aqoon ah ma ugu diyaarsad wax ka qiin badan ma jirto ilmaha ilmuhu ma joogan ah even hadda dhalo guursado lacalama ka leeyso haa lacala ka nardu wax kalsi wala lacala moodi ma hal lacala hadda wiilka diyaar waa kugu daraa nin baa kugu daraa habaari duca mid baa qaadanay anaa ku dhalahay iga hadal badnaanin soo ima ma qashin waxa ku qarsoon ma ishe waxa ku sheeg rawa ana wiilan wada socona jiro ma fahanti ya ana arintaas kuma jiro guur kuma jiro wiilkaas ay soo dooranayo reerkay ugu iimaanayo igu dara iguna duceeya wiil aad soo jabko baran ka soo raadsatay miya soo ma goor ma anaga wiil raadsan jirnaano gurigeena joogno 14 jiro qaangaarin ba saaba qorti liigu galiyay macaane waa aduun casri la joogo hooy wixii hore iska dhaaf dadka dumarka ku aan xumeen jiray oo jageen jiray dhibaateen jiray hata dirdilay rafaadina iska dhaaf dadka hore oo jaahiliga soo dirdila ma lahana korkeena waa laga dhaashadaa subaga saar ilaahay wax soo dilina ma jirtee wax ma ku sheega hadalkayga qaadan ama habaar baan faraq kugu xiri taa ku talagal haa risinka ee habaar samaxay taa aan maxan sameeyay risinka waxa waa ninka aan kula rabaad guursan aniga waad qaan gaartay jaamacad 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 ma qaan gaarin ila aakhir jaamacad qaan gaar ana ku dhalay doogo 7 sano saxir ba kaaga dhiman be 7 sano ma hawde 4 sano ma dhahay gumeysowd waa gumeysowde be gumeysowna barashada wadana hooyiga dhab barashada wadana samaynay hadalkayga maqlay moon ku habaari doogo ku talagal taas wiilka sarta arag bal horta markuu ku qancin waa wuxuu sheeg waa wiilkay wiilka aan guursanay aan kula wajahay de waa qof bidaadar in rag waa ii kan bo kale wuxuu maani maanta mukula tahay qof inta intay ugu dirtay maanta inaan farxad kula noolaan aan mukula tahay gabadha waa kula noolaan farxad irreereena ninka ii keen ninka nin wajila wiilka adarka shabaa dii uu kugu dari laa ka duu mid wajila noqon waay wiilka adarka ma baa ma dareeyani iyo yaa waxa qabil qabil ee jifo jifo iyo abaa duu ku maqlama ogta ka buu ka siinay ninka ka siina ninka aan la mid soo gala inta dhinto iyinaan maxaan ku dhahay gabadhiin wax xirta siisi hayo ordi walaa dhimanayaan shaqad anaga ayaa anaga ma naga dhimanay sankana laga gelinay saamba waa tagnin dhima kula shaqay kuna aanu ma naga dhintay anoo ilmo yar oo saqiraad sankana laga gelin jiray odayaasha gagaboobay kumana qasaaran oo ku faa'iidno ilaahay ilmo naga sii qurqurux badan iyo waxaasi waxay tahay degreegan iyo waxay sheegaysi jaamacad goormaan jaamacad sa akharsan horta jaamacad waa uu ninkaaga uu ninkaaga jaamacad yaa ka adag ta jikada jaamacad ka adag iyo ta guriga maba jirta anaa marka hore khaldanaa jaamacad gee inaa miiga geeyahoodo geela raacdo ay kibirtay hadday leeda naagba buug ka soo qaadan naagti buug ka soo qaadan say lewaada nin naagba ma aha hay kan wajixun kaasna anaa qaan shaqadiisa tala muujigiisan arkaa cayda wajixun anaga bar mid qurux baad inta kasoo gelisa ka waraba baad bismillaah istaghfar ilaah oo kuuna khada hurdada ilaah isaga noqon ايه هنيئة ايه حبيبتي محقورة يعني ايه محل اوهني صاحبي حبيبتي محقورة اي شيء محقورة هذا اي مانه هاي دي مالها قرقو حتى مقرقو كسب حياة مقالتنا ادر بي قرقو هرتيس اقو مو ها ماشان تاقين وشي قاري ها ay soo raqsay markay ma hawaynintay adi markay iimaad ii sheeg bal arintu soo xujiran haye haye ma ku dhacay ma ku dhacay ila ma ku dhacay ma halu inaa sa xaalada fiyane ma ku dhacay ma ii sheegtay wax ku dhacay tere nina lagu ugu daraali dhahay la ilaaha illallah nina lagu daraa maxaad intina waa ka samoogtay ma u sheeg weeyd ani ina السلام عليكم وعليكم السلام هاي ما ويل كنا ما كيف بكل اخر سنجرا مساكي وش ما كان غور ورديها كان غور ما وش كان غور ما وش ما نقدا ما هاي فيري وحا واي اي ها فيري سا ما فيري تعال واي نقول كان دافرا يجي لبرا صدوده متي ما انا صدوك وا ها صدوده ذاته
جامعات لا أخرس تاموي جامعات عندي جامعات معلن كي ما تعلم العك معلن مي العك ما تقول هذا قدر العك تام كلها جامعات العك ملي يعني يعني قبل هذا ربينا صوتنت إن شاء الله هنا واحد أسكوها أسكو أرسلنا ربي عن قبل هذا صوتنت ده أنا شد أسكول كسكور عيسين بمس ده أنا شكله ده أنا شد السكور سنة أو قبل هذا السكور سنة ها سنين كلام هذا سانو دير دير نسرو على هذا تحت تحت حنقبة إيه واحد ما فاشن واحد ما فاشن واحد دير دير كشيء زوم دير بمركل دير ديره waa ma fashion fahmiis haa ma taamo jaruri ah asa addi waagi qabtaa hadda waa 2019 ha mura gabi hadda saana u xirtaan ma fahant iska dhaaf wiilka ana timis aku mashquul wiilka waa wiilka iyo soo ka doonaa ma saacadan xusuusta ilaadi qiimaha ugu leeyahay ninka dir dir ma isku ma dalan ma dalan walaal ka gilni wiil waxa la aro isteesha gori ma xusuudun gabadhaan waan jecel waan guursanaa insha Allah jecel maxaan dhahaa jacayl muxuuye jacayl waxaa la dhigay sawti anaga intii anaga yar yar oo dhalana dunta nolagu xiro la dhigay jiray heelba lagu siiyo la siin jiray hadda jacaylka waxa ka sheekeynaysaa wariya ma adduunka rogaysaa ma adduunka maxay tahay roo aad rogaysiin adiga gabadhan fiir aniga gabadhaan waan jacalahay anaana guursanahay bas guursan ana rabay ana baa u sheegay dadka reerkii aan u sheegay inaan soo doonaa shib shib ina ayaat ii sheegba aniga ha ina ay qabiil waan naan laakiin ma raftaa ma samir raftid qabiil kiska dhaaf iga afka gooye inaan qoonnaa la qoonsan kuugu dara wariya يا تعيش سوماليا سوماليا كت سومالي محمد كاه يا محمد كت يا مركا محمد عبد الله كاه محمد عبد الله ها محمد عبد الله محمد عبد الله محمد عبد الله مقرس محمد عبد الله عبد الله وحنا كاه عبد الله يوسف وحنا كاه يوسف وحنا كاه ريم رح ديرا كاه حق سجله ريم رح ديرا مايا رير قرط جيت وحنا كاه أو حكوجي عدا قرط جيت ما عداسة عداسة إلا ما يش سجله حتى بيجي مسوي كل شيء حتى بيجي مسوي كل شيء وراي الإنسان كله على صدر أو سوار تحت حنقبه أو تمها قدر ديرهين أو صدر أقاب در بقى قبل يرتع أنت صلنا سوت بعيا سوت بعيا بتصد أنا ولا بعد بعدين دعكته صح حبرتها في روح أنا عبيد كبير عينه سمجد أنت أنا عبيد كبير الباب في قبح أخصه الباب يا كم السينة قبل إذا كم السينة كم السينة فاهم رح دير كل بلاك وديرت فيري هويدي هويدي دقيس أنا قبل أنا راسي أنا هاي عارين كم أنا سوي ناكسنا كاسو دونت سوي ناكسنا كاسو ما كسينا أي قبل ده نبى نقدر نبى عن ما إذا قبل ده ما كسينا يا كسينا مس كسينا ما إذا ما كسينا تكن كاها لسن أو مال أربعة كاها لسن تقدر كاها لسن أبو خيل ما كاها لسن خيل قبل ده سينا مس مقدر أسا أنا عارم زي شفرت كاجلين زي ما قش كم السينا قبل ده والله تقول ده هويدي أنا عجية أحس هوا عجينة والد وايم كعجينة عمي حمنا يعني كم حمله ما كم حمنا أي دقيسه إن قبلها من مرة بعد أيها موقت الدبالة إذا مرتها تكبر بالدبالة إذا مرتها جبت أنا باقي الأقان موجي هذا الله ويدوم مريم مريم أنا عايزة ما أنا ما أتي أنا ما بكون عيني أيق في يصير إذا سامع هلا هيركون تقول إذا حبك ما فيري أذى إذا ما ها قد إنت أكسر المسافة أنا لسه عدم ما أدري كمان محل دقي محل دقي تري ما يبغى هذا هو هذا هو هذا ما مم في عون ويان ده وسينا نريد ما كاسينا نريد ما أنا في عنا وقت أنا بس أقول هاي إيه تكامي يلا لكن لكن كان أنت تكجرت خير حركة درت أشياء يا قارجيت هرت قارجيت مو مغلي كريم قارتة أبوها جيد كودة الباب كبح عن قارتة كم سنة أي هذا ما بيجي ده كمان أنا سأوصل حيرتين بالفيري وقام اللوت كل شيء هرت الباب كبح عن قارتة سعي كبح فيري أنا كنت جاها بايا أكو سوا على محاوي ورر واحد ما حكوا فرصة تذكرنا اسم ما أدري فرصة ما أنا كنا فرصة صبري اساس مالينا فرصه يا الله خير انا وان كاتك اكو دي هذا غانك سو غرباي اي والله غانك غارز غوده محامي قوان ما غاري صح هاي فيرني غانك غارا ودي مناو فيري تقن سو اي جي اي مور معجن كلمه باي نعم هو سو شي افك غا وحبه نايا نينك الا حملي سمحيتي هاي كل ما حمل انا طلبيله انتي قبره وتاتي قبره طلمه نينك كل حمل وي كل جرجري
way ka faa'iideysan cimrigaaga iyo da'daada ka faa'iideysan waanuba ogtahay amarkaaga xalbu yeelaa oo ku jeclahay ima jecladaa jecesha ninkan reer xarka jiid iyo reer qoor diir dhahay imaa keenteen oo soo dhanba diirdiiran oo surwaal jeexan iyo tin jeexan iyo madax xiiran yaa rabbi oo subxaanallah caawinaan ku riyoodaan ka baqi maxaad nin baa magaalada ka weys maxaa nastaa dii karkaad wuu kicisay makan baa farxad ku ah dhaaad moodi ninkii hardiyaha ah ora kan farxad laana dhaantay ora bal kuu faraxday waa xabeeba xataa afkii baa qalalay yahu maxaa faraxay kii waxaad moodaysaa waagii aan dhalinyarada ahayn geela noo raaci jiray surwaal dharka jeexjeexan oo qoysoo magaalo jooga maryi jeexjeexan yahu yaa kaafi iga tag dhan tusbixii xataa waa iloo markaa indhaha ka qaadasaga.